tirada dhacday waa 200 intaas naga dhacday ma doonaynay inay baasaan marsha mas'uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee Sayniska Soomaaliland ayaa waxay maanta si rasmi ah u dhawaaqeen imtixaanka shahaadiga ee fasallada 4 iyo 8 ee sanad dugsiyeedka 2022-2023 waxaan halkaas uga horeyn ka hadlay gudoomiyaha xafiiska imtixaanka qaranka Soomaaliland Daawud Axmed Faarax ka guud ee dalka hadaan idiin sharxo mas'uul dugsiga dhaxo kale waxa u fariisatay tirada ardayda u fariisatay waxa weeye 22,806 arday tirada gudubta waxa weeye 20,009 arday tirada dhacday waxa weeye waa 850 arday oo micnaheedu yahay 95% na way gudbeen 4% na way dhaceen waa dugsiyadii dhexe waxaad markaa halkaa ka garan kartaa in sanadkan marka loo eego sanadadii hore in aad iyo aad uga timid dadaal oo jiro ardaydu ay soo dadaaleen markaan tagna ka sare markaan ka sare u kacno aniga ma hadere waxa weeye ha ka sare markaynu u kacno sanadkan ardayda guud ahaan imtixaanka u fariisatay tirada guud waxay ahaayeen 11,598 waa tirada guud ee ardayda sanadkan imtixaanka u fariisatay waa dugsigii sare tirada dhacday waa 206 waa guud ahaan dalkoo dhan oo u dhiganta 2.28% iyaduna halkaa waxaad ka fahmi kartaa in iyaduna sanadkan ardaydu dadaal muujiyey runtii waayo tiradu sanadka loo eega sanadadii ka horreeyey aad bay ahayd xaqiiqatan u yar tahay waxaa dhacay inta badan waxa uu ay u muuqdeen sanadkan inay yihiin arday aan markaa waxa soo yar akhriyin waxaa kaloo intaan raaca waxa laga baabiyey imtixaanka tira ardaya imtixaanka laga baabiyey waana maadooyin wasiirtada waxa lagaga baabiyaana waxa weeye ardaydaas waa marka lagu qabto laga kasalgareeyo waxa weeye waa tiradii ardayda iyo maadooyinka laga baabiyey dugsiyada sare geestooda isniigan waxa halkaas hadalka iska daba qaatay wasiir ku xigeenka cusub ee wasaaradda waxbarashada ee Sayniska Soomaaliland iyaga ismaha guud ee wasaaraddaasi dadkoodii iyo ilaalintoodiiba waqtiga geliyay aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa waxaan marka labaad u hambalyeynayaa dhammaan ardayda kala duwan ee dugsiyada kala duwan ee dowladda iyo kuwa private-kaaba ee maanta halkan u fadhino natiijadoodii waxaan ugu hambalyeynayaa intii guuleysatayna waxaan leeyahay hambalyo inta aan guuleysan ee waqtigu aan u saamixin iyagana waxaan leeyahay dadaala oo marka talaabada koowaad iyo talaabada labaadba isku day bay u baahan tahay labadoodaba waa hambalyeynayaa qiimaha waxbarashadu inoo leedahay waa tiri doonayno inaynu ku ilaalino tayada ardaydeena soo saarayno imtixaankan wuxuu ka turjumayaa mustaqbalka ardayga maanta bartataan aan kaga dhawaaqayno qalajibintiisa ama natiijadiisa waxaan u hambalyeyn dhammaan ardayda guuleysatay waxaan u hambalyeynayaa wasaaradda waxbarashada 4% baa dugsiyada hoose dhacay dugsiyada sarena 2% baa dhacay marka aad bay tirada dhicidu u yar tahay laakiin weli intaas naga dhacday ma doonaynay inay baasaan baan jeclayn markastana dadaalkay ku xidhan tahay waxaan jeclay dhowr gobol inaan xuso oo natiijadoodu runtii ay dowrkan aad u wanaagsanayd iyadoo faahfaahinta ribootko dhammaystiran markaa saxaafaddan la wadaagi doono gudoomiyaasha waxbarashada loo dhiibi doono gobol kasta u tegi doono marka gobollada Soomaaliland dhan 14 gobol weeyaan Soomaaliland 14 gobol baan hambalyeynaa laakiin gobollada aanay cidba ka dhicin ardayba ka dhicin iyadoo tiradoodu ay yar tahay ardayda u gashay laakiin gobolka Hawdo kale hal arday muu dhicin dugsiyada hoose dhacay
آدي آد بناهم بلينا بنيتوا قبل هذا كله كونا يسيما لكن أرضي العوامي شو حمسة موسى عبد حمسة طلحة ورك تلفيش كمان حبران ستار مقالة هرقيسة هذل او هذل او هذل او هذل او كو هذل بشي او دن تدبا دولار او كليا كو درسو فرينك استو او ادرتانا او كو بلاش هذبا سياد غشبتو اديغا كافية فضلان قراع حدق سديد ابر سديد افرقيس اما حدق لبا ابر لبا افرقيس استعمال شبكة دوغو بلارن جيغي سومالي لاش